wasiirro ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa bogaadiyay shaqada guddiga xalka ka gaarista Fatahaada magaalada Beledweyne waxaana warbixintaasi noo soo diray Xuseen Diini iyadoo guddiga xalalka waara ee Fatahaada ay ku guuleysteen inay Beledweyne ka celiyaan biyihii guurtida ahaa ee inta badan harqin jiray magaalada Beledweyne ayaa dadaalka ay sameeyeen waxa bogaadiyay wasiirro ka tirsan Hirshabeelle iyo siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay gobolka Hiiraan gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqo Baadiyo ayaa bogaadiyay dadaalka guddiga halkaas shaqa laga ma qaban laakiin barnaamijka shaqada guddigu way ugu jirtaa inay ka qabtaan karni fiyan magaalada وكيلي ورابالة يجمبر لابة يوم تقارن خبر دارة مش اللي يرادو نك كرنا متقارن شبيلو لباس ميلاد بين اللي جنبي فيها يا الله تلقى لي شقة أصلا وحيل قبسومي واسي بي هر أكوفني أيكون كوي مدين بي هذا إماج قرط لده هاي حلو الله هالكواس كنالكي لأرجل أوجاس قليف مركو بابعي أيها واحد لقى سميه كنال كلا ماشي اللي راده الكليو كنال كاسو عادي أدو حقوق بدن كن أهانتين والجوجولش تكنال كاس قديسة وزيرك كده هي جديد كبدأ دولة جبلات كيرشبيل فارح محمد عثماني يا قاسمة حريرك جبلات يدقمين كيرشبيل عبد الظاهر جورة كرورة أيها ينكهر لي وحقبتك جودية بقاضيين شقد عقبتين assessment ku sameeynay meelihii biyo xireenada lagu soo sameeyay iyo meelihii markii ay fataadu yimaadaan ay dadku ku barakac jireen sida ceel jaalle waxaan maantay indheen aan ku aragnay oo bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dadka reer Beledweyne reer Hirshabeelle si buuxda u cadeeyeen inaysan jirin maantay fatahaad in Beledweyne looga qaxo arrintaas sababteeda waxa iska lahay guddigii aan u xil saarnay ganacsatada ahay reer Hiiraan ahay wadaniyiinta ahay oo isku xil saaray arrintaas oo aheeday arrin muddo 40 sanadood ku dhow ilaa iyo dawladii kacaankii kadib ay nacdi isku diinin magaaladan ay ka maareyso biyahan webiga Shabeelle ku soo fato isku daygii koobaad ay sameeyeen qolooyin waa jiraan meelo ay ayagu biixireenada ka sameeyeen isku day inay wax ka carqaladeeyaan laakiin biyihii webiga garab socday ee ilaa Itoobiya saameynta ku soo yeeshay Beledweyne soo ma gaarin ilaahay hadda iska leh way ku maadsan yihiin guddiga shaqada ay qabteen waxaan leenahay guddiga waxay qabteen waa guul la garan karo ayadoo biyuhu ay badan yihiin oo fatahaadu aad u cusleed dadaalkoodii waxa la dhihi karaa wax aad u badbaaday Beledweyne iyo horumarka ka socday haday tahay waxbarashada iskuuladii haday tahay isbitaalkii haday taas saligi booliska goobihii shaqada ka socotay dawladeed iyo kuwa shacabkaba wadooyinka magaalada iyo xaafadaha magaalada Beledweyne waxay ka badbaadeen fatahaadii cusleed oo ku soo wajahan magaalada Beledweyne alxamdulillah maad iskale waxaana dadaalkaas muujiyay guddigii fatahaadaha hadalka siyaasiyiintan ayaa ku soo aaday xilli wax qabad muuqda ay qabteen madaxda guddiga xalalka waara ee fatahaadaha Xuseen Cabdi Jimcaale wararka RTN Beledweyne